بنكي بريمير بانك هي مانزا سرس ميورد هدجي دسمة أسرية لوجو تلا غلاين ونقو حرم تجود بنكي جا دسمة همان تلا دجا هدجي أوكا كوفن تدوب دبقو حكا سوق أي غلاي دجا هدجي سا مامل كبريمير بانك كدومي أروك تجنا سيا سومالي لان كدومي أروك هذا بنكي هذا سومالي لان حدوان إنجينير عبد الرساق محمد فرح ويوا ترسنجلا هديان كي عاصمة دهرجي سا قدوميها بريمير بانك نور الدين عبد العلمي أيها غورينك وربحية ديسمان ايهو تلقلين حرم تقويدة بريمير بانك سومالي لان يسيدو كل مشاريع ووينو بانكو كوودة سومالي لان وقدوميها ريماني كهالين وحولي ما انتو تاريخ دو تهي لابي اللباتن كبش اللبي تمناد سنة كلابكوني اللبي اللاتن وحينو قوبتان هدي تشوغنو كودك حديقينا ديسما عصريا أولي هاي بانك بريمير بانك ديسما سونا قندونا حرم تقود البنكية قابتو إنه شغنا حوية وقاب عنا وكسرجيت كان دكسي فرح عمر دسمها إنه قرشيني إنه كار دسنا قابتن ودسمك كوان تضرب طبق وشغل شراء بيسمنت إيو لحد طبقة كقرية ودسمة إنه رجيني إنه بيلعب سكر ليه ديجان كيو يمجال ده بقى جناسية iyo horumarka Brian Bank-na qayb ka noqdo Brian Bank markii wuxuu taagan yahay inuu ka qayb qaato horumarka dalka ee kobaca dhaqaale iyo shaqo abuurka waxa rajaynaynaa hadii la yiraahdo xarumo kale la midana aan ka sameeyno soo kala gobolada ee bangigu wuxuu sidoo kale ka shaqeeyaa oo waliba qorshihiisa sanadka 2023 kamida inaynu horumarino dhismaha qaybta real estate-ka waxaanu noqon doonaa dhismarintii bilic iyo shaqo abuur baa ku soo kordhiyay magaalada Hargeysa. Dhigani Jeneral Cabdirisaaq Maxamed Faarax wiiwa oo dawladda hoose caasimadda Hargeysa ka socday isna ka hadlay bilicda iyo muhiimadda uu leeyahay dhismahani caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaan halkan maanta taaganahay xaruntii Premier Bank ay ka dhisanaysay xarunta banka ee weyn ee magaalada Hargeysa aan waxaan filayaa bilicda ay ku soo kordhinayaan bilinkaasi in noqdo mid ku dayasho leh aan aad iyo aad u soo dhaweynaa inay xoolaha inta lagu geliyaan oo ay dhistaan bilin 7 dabaqa basement iyo 6 kale branchida kale ay ka sameynayaan goboladana ay noqoto mid lagu soo dhaweeyo meel kasta ay Soomaaliland ka dhisanayaan waxaan kala ku dari lahaa halka waxa jooga gudoomiyaha rubta ganacsiga aan wadamada adduunka horumaray cidda shaqo abuurka sameysa waa dadka ganacsatada ah yaa bangiguna qayb ka yahay ganacsiga aan anoo afka golaha deegaanka ku hadlayaa caasimadda aan waxaan ku soo dhaweynayaa Premier Bank inuu intaa soo dhan geliyo kuna aamino wadanka siiba Hargeysa gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliland mudane Khaliif Nuur ayaa bogaadiyay Premier Bank dhismaha casriga ay maanta dhagax dhigeen runtii munaasabadan waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah waxaynu ogsoonahay dalkeenna Jamhuuriyadda Soomaaliland amniga ka jira iyo dowladnimada ka jirta inay soo jiidanayso dhaqaale dal iyo dibad ah marka Premier Bank oo maanta aynu halkan xaruntiisii dhexe aynu furayno ama aynu dhagax dhigayno aad iyo aad bay farxad ugu tahay bahda maaliyadda iyo gaar ahaanba ururka bangiyada Jamhuuriyadda Soomaaliland farxad gaar ah inoo tahay waanan soo dhaweynaynaa waanan hambalyeynaynaa Premier Bank gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Caydiid ayaa wuxuu ku hambalyeeyay Premier Bank xarunta maanta loo dhagax dhigay isaguna sidoo kale ka warbixiyay taariikhda goobtani waxa ay farxad ah inaan maanta halkan dhagax dhigayno Premier Bank xaruntiisii ugu weynayd oo sida uu gudoomiyaha banku sheegay ka kooban 6 dabaq iyo basement hoose oo noqon doonta xarunta ugu weyn ee Premier Bank ku yeesho caasimadda ama Jamhuuriyadda Soomaaliland. Goobtani waxa weeye beertii Allah u naxariistay Cabdimalow beertana gobobka iyo xamarta iyo cambalafku ay ka baxaan ayaana laga celin jiray aan u soo dhacno marka waa goob runtii Hargeysa aad caan ugu ah shuruucda dalkeenna investment looga nabadgelyada dowladnimada iyo ganacsigu markuu isku hagaago waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu ku dhiirano
إننا دسنا حرمها ووين سوكر ليا معامل كي إنه قان اعتراف كهي سن دريدة إن البانك كانوا ما أنتي لوس ورتق ليا إن دريدة ملك استوين تشوجنه وحنا ودو فين كرنو وحنا كصلنا فصن كرنو بنكية رقم ملك ليا ما ده حديثه كسر دي هذي يقنا يقو كيف هذه السنة يو حان هر صار شيء إن حرمتها وين كديسان وجود عيننا نكاد كبكت صار لسه كبير سنة لقى بركان إنه قدر كمال كشانه إنه واحد قروح بغنا كديسانه أي عالم خلاص هو يقدر دونا ودونا سنا وكسر دي في الدولة اسمه أحمد اسمه صابتي فرقيسا.